maanta waxaan ku rajaynaynaa guuliyo gubernimo aan gudoomiyahayaga xaq ah ku soo dhaweynayno waxaan leenahay taageerayaasha xisbiga wadani meel kasta aad joogtaan maanta in loo dabaaldego gudoomiyaha ruuxiga Xirsi Cali Xaaji Xasan halka waxaan ku soo dhaweynaynaa geesiga dalka waa Xirsi Xaaji Xasan oo geesiga dalka oo wadaniya oo gudoomiyaha wadaniya ayaanu soo dhaweynaynaa geesiga dalka weey waa geesiga dalka waxaan ilaahay ka baryayaa kursiga ciidamadii isagaa ku fadhiisanaya waryaa hoy dhallinyaro waayeel ciidan cid waliba ha doorato cid waliba ha doorato xusbiga wadani xusbiga wadani anigu nidar baan ku galay inaanan meel kale gelin meel kale inaanan gelin ayaa nidar ku galay labada dhinac xasxas irayo iyo Xirsi meel baan ku wada dhimanaynaa habaal baana la wada dhigayaa waryaa waa jibaysnay waa nimankaasaan u jibaysnay oo xusbigaasaan u jibaysnay waryaa war wadankii waa baaba wadankii waa baaba ilaahayna kiidinkaa kursiga ku fadhiisan oo wax ka qaban oo nabadgelyadiisa barwaa khasaarankiisa itiraafkiisa idinkubaa qaban doona idinka waa idinka waana idin duxaynayaa waan idin duxaynayaa soo dhaweynta gudoomiyaha xisbiga wadani xisbiga mucaaridka ah xisbiga rajada shacabka xisbiga aqablamiyadda shacabka Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan leenay gudoomiye waxa u diyaarsan soo dhaweyntaada dhammaan qaybaha bulshada gaar ahaan caasimadda Hargeysa si gaarana waxaanu diyaar amba aanu u soo diyaarinay aanu u soo abaabulay degmada Maxamuud Haybe oo ah degmooyinka ugu facaweyn ahla degmo doorashooyinka waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gudoomiye dalkaaga hooyo وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالي يقيمة جوك صور الكفتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرن جوكتا يقوم بجوكتا